قدوميها هاي التقوحون تيجي يبرك عياشا قرنك سومالي لان عبد كريم احمد محمد حنف ايام الكي يدها كريع صبو هاي التقوحون تيجي يبرك عياشا سومالي لان كهير كليسي قار كميدا كامم كبرك عياشا كبول كوتودر كدون سيسي تدكي برك عياشا ها هلو ديسي كريها سي لسمها كريهن ايا وحمال كليسي سلامر كان اسكك عشضي هاي يو ان هتسي سي ار اي هاي التقوحون تيجي يبرك عياشا قرنك يدون اي فلين ايسي هاي ان ار سي وقهرين بوحا هالكاسي كهدلي أقاسمها واحدة بركة عياشة إهاية تاسي محمود يوسف علي يلا تليها أريمها بركة عياشة إهاية تاسي قحونتيقية بركة عياشة سومالي لان حسن عبدي مدر ما أنت واحد وشددنا نالك نتشوقنا وحوهي بقول إيا كوبيو بقول إيا لحيو صدن فايل إن دادكي بركة عياشة ها اللو سميه إلا قوريتيو سيدو كلنا قريه اللو ديسينا دي ما أنت سر رسميه يغلفتو دنا دي اللو قوريتيو marka xafladeen waxay isugu jirtaa laba hawlood waa hawshii gurigii la idin dhameystiray in maanta la yiraahdo qof walba day gurigiisana waa u dhameystiray faylkiisana waa u dhameystiray taas waa mid mashruucani wuxuu ka socday saddex magaalo waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama in magaalada Burco 136 guriba laga dhisay sidoo kale waxa dadka loo sameeyay 136 mulkiyadood in mashruucan waxa iska kaashaday hay'adda UNHCR oo fanka bixisay hay'adda NRC oo fulinaysa iyo hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka oo qorsheheeda guudna markii horena ku darsatay sababta mashruuca guriyeynta loo sameynayaana uu ku waafaqsan yahay amba uu ku qotamo qorshaha heer qaran iyo qorshaha hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka ee guriyaha loo dhisay qayb ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliland wuxuu ka dhashay qorshaha guud ee qaranka oo ay qaranka wakiil uga tahay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku. Hay'addaas oo guddoomiyuhu yahay Cabdikariim Axmed Maxamed, Cabdikariim Xinif, oo markaa yani sida had iyo jeer qorsha ku yimaada waxa weeyaan waa halka laga dhansado qiimaha iyo quruxda dowladnimada. Waayo marka dowladnimadu sidaa u shaqeyso ee qorshe la timaado ee siyaasad la timaado ayay soo geli karaan hay'adaha caawinaya ganacsatada cidii kale gacan ka geysata. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa hay'adda barakacyaasha ku bogaadiyay dhismaha mashruucani. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa hay'adda barakacyaasha qaranka guddoomiye Cabdikariin, waxaan kaloo mahadcelinaynaa UNHCR oo maalgelinta keentay iyo NRC oo fulinta lahayd saddexda IDB ay ka mid yihiin Aden May amba Kur Libaax iyo Guriya Samo iyo Al Amin oo laga dhisayay 136 guri. Mar labaadka waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda UNHCR iyo hay'adda barakacyaasha qaranka ee guddoomiyaheedu inala joogo. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caydnimadu wax loo noolaada maaheen ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan inoogu bedelo. Maxamed Jaamac Xaashi oo ka socday hay'adda NRC iyo sarkaal ka socday hay'adda UNHCR ayaa ugu baaqay dadka barakacyaasha ah inay ilaashadaan guryahaasi cusub ee loo dhisay. Aniga oo kaadiyay magaca hay'adda NRC oo hay'addii hawshan fulisay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu halkan isugu nimid in guryihii sanadkii hore laydin dhisay laydinku wareejinayo. Waxaa mahad leh xafiiska hay'adda barakacyaasha iyo dowlad hoose iyaguna qayb libaax la ka UNHCR oo xafiiska ah ina siiyey dhaqaalaha aynu ku dhisinay guryaha. Waxa uu yidhi hadafkaygu wuxuu ahaa si dadka looga helo xal waara, yacni dadku inay IDB baan nahay un odhan oo aanay kolba meel soo taagine. Waxa uu u mahadnaqay hay'adda NDRA oo ah hay'adda ka mas-uulka ah arrimaha barakacyaasha iyo NRC oo partner ama la shaqeysa hay'adda UNHCR oo guryahan fulinteeda samaysay. Guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa ku dheeraaday dadaalka ay hay'addiisu u gashay sidii bulshada barakacyaasha loogu dhisi lahaa guryahani isla markaana baahidooda loo dabooli lahaa. waana idinka mahadnaqayaa inaad saak halkan timaadeen
وحيالها هيدو قبنا يا هيدو أنت إسكت ما دوم ترى هذا كام أنت إسكت تقدر وحصلنا الله كقبنا هنا لكن واحد دولة الصوم مرة أول هذا يدك هالك جي مثلا لما كجريا برع الغرسة أنا هيدا هيدو ونوي ما دان هيدا يوم السير واحد هن أنت شو جريبا إنه هاي ناي هالك هنا قدرسنا أنا قاعد دورنا مركب ماشي كده سيا أنا قاعد سوق قريب نيجي بقصد الحكام اللي قاعد يصير ده أنا قاعد كواه قاعد سوالف قاعد سوالف قاعد سوالف قاعد سوالف مركب وقرشد دولة دولة هذا هاي أنت تكسيس ما وحلو قرشيو وما حد إبراهيم آدم ما حد صوم من أي ورباهين تقارن كسماريلان برعو.